wararka ka imaanaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhaxay laba milishiyo beeleed dalkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa lagu soo warramaya in la soo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana uu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Wararka ayaa sheegaya in dadkii shacabka ahaa inta badan ay isaga barakaceen gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelaha Hoose, isla markaana kaliya labada milishiyo beeleed ee dagaalamaysa ay halkaasi ku hareen. waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadka dagaalamaya ay soo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan hoobiyayaal iyo sidoo kale hubka kale ee garbaha laga rido. inkastoo uu jiro khasaare xoogan, balse ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in aysan waxba ka qaban dagaalada soo laalaabtay ee ka taagan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelaha Hoose. xasan yuusuf balaaga oo sheegay in uu yahay afhayeenka golaha samata bixinta Koonfur Galbeed una waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay dagaalada u dhexeeya labada milishiyo beeleed ee ku dagaalamaya degmada Qoryoole, iyadoo dhanka kale uu ku eedeeyay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana hoggaanka maamulkaasi, in uu ka gaabiyay wax ka qabashada dagaalada soo laalaabtay ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kan ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelaha Hoose, isagoo ugu baaqay waxgaradka gobolkaasi iyo weliba guud ahaan Koonfur Galbeed in ay ka qayb qaataan daminta colaadda ka taagan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelaha. Xaqiiqdii wax laga murugoodo waaye wax ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan hadda Qoryoole ay ka taagan, wax laga murgoodo waaye. maalin kastaba in wiil Soomaaliyeed, wiil reer Koonfur Galbeeda, wiil maxay ahayd hooyo iyo maxay ehel kusoo tiiriya tacbeeleen inuu bilaamacno u dhinto waa xaqiiqda wax lagu xumaado waaye. marka ugu horeysa horta waxaan xanuunka la qaybsanayaa reer Qoryoole, beelaha walaalaha ee meesha ku dagaalamay. waxaan leeyahay inaan ilaahi raajicoon, intii dhamatay allaha u naxariiso, intii dhaawacantayna allaha u boogadhayo. laakiin waxa wanaagsanaan laheyd cod dheerna ku leeyahay anoo ku hadlaya magaca madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, afhayeenkeedii ah, kuna hadlaya magaca reer Koonfur Galbeed guud ahaan meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. jooji xabadda, in aad wax kastoo qaladahoo jira, wax kastoo lakala tabanayo lagu xaliyo wadahadal ayay ku wanaagsan tahay. waxaana leeyahay bal isku dhamriya ee qofu qofka kale gacantiisa ha qabto. haddii la idinsoo gaari waayay dadka hadda deegaanka ku sugan oo maxay ahayd maamulka sheeganaya oo meesha waa ka arriminaa leh ay idin soo gaari waayeen, is idin soo gurman waayeen, oo maxay ahayd idin imaan waayeen, bal idinku isku noqdo oo dib iskugu noqdo oo maskaxdiina hasoo noqoto oo cadubilaysta oo dhiigaas da-aya ha la joojiyaan bihi lahaa insha allah. waa tahay maamulka Koonfur Galbeedna maxaa tal ahaan u jeedin lahayd maadaama dagaalku u socdo? walaalow, horta meesha maamul ma jiro. nin bilaa sharci ku jooga oo maxay ahayd muddadiisii ay dhammaatay, muddo kale loogu daray oo xaaraan ku jooga jooga, xaqiiqdii markaan kuu sheego, sababtoo qofka marka meesha uu joogo mas-uuliyad ay ka saaran tahay ayuu u damqadaa, dadka kalena u damqadaa. ninkaas deegaanka jooga wax ka galayba ma lahaba in dadkan ay isdhameeyaan, dadkan ay kala gaabtaan, dadkan ay kala yaraadaana waxaad moodaa inuu qandaraas gaara kusoo qaataad moodaa. fiiri, waxaad arkaysaa maamul goboleedyadii iyo Soomaaliya inteeda badan oo dagaalada waa ka dhacaan. tusaalaha ugu dambeeya aan kuusoo qaaday, daraata qoorqoor galmudiga dagaal ka dhacay, dad ehel ahaa isdagaalay laba beelood, shalay iyo daraad iyo xalay tooleba xafiiskiis waa furnaa. wuxuu la wada hadlayay waxgaradka, odayaalka, cuqaasha, dhalinyarada, wixiiba deegaankaas waxa ka geli karay uu la hadlayay oo lahaa dagaalka ha la joojiyo, dhexdhexaadinba waday. ninkaana maalin kasta wiil Soomaaliyeed mase gabar Soomaaliyeed mase hooyo Soomaaliyeed xabad ku dhacday reer Koonfur Galbeeda, markaasuu dalxiis aada waa maqan yahay maalintii xabadda bilaabato iska baxaa. marka qof wax lagu tilmaama ma lahaba mas-uuliyadba, mas-uul ma jooga meeshaas deegaankaas, nina xaaraan iskaga haysto, nina iska jooga
منقان الدولد الفدرال كان وحي كده مع سنتي منقان وحن كل يربع أني كاس لما هلا إيه هذا اللي إجا ما يستاهله وحلا لا لا ما ما بقى هين ما بقى ما جارز السنة دولد الفدرال أو منحوين حسن شغ مسؤول كفيه هاي قدوميها برلمانك رئيس وزارة وحن لاي هاي وإلهي كعب صد أمدي هاي أمدان إذن كان مسؤول وا دولد يبدأ إذن كان مدحك إذن كان إذن ورسن دونا من كان جماعت يو دلني ماذا كهاي ومدرسة الجيران به لها كليات سببتها نك سو حل الله الله بوعد عافي كاس هذا المبي التاهي لبا سببتها قريولي دقال كاس عضا أو أنت أنا مرسون نقدي برابو كده عي بيصور وكده عي وحو كده عي إن بردة لو كده عي بورهاك لو كده عي خوين إن ولوين لو كده عي ما لين أسوق هالله ما بعرفين ومدة سومالية دقيه إلا هذا هو مقلة ساهين دقيه إلا هذا هو أركي ساي ما لنسوك هلا ما عركين من كاسي مسؤول ماها غير مسؤول واي ظالم واي ومدة سكوكو ما راي أسان راليكا إنا إسلاميان ومدة راليكا إنا